الله أون حريستي فهد سلاد محمد أو أها درول كي جارك أها تليها نبو سوغيدة قيبت قلبيد قبل كابرادير أيا كمي دها داد كي كو غيريو دي وير اسمي دامينا أو كوحد على شباب ساكا ارونيمت كي كو قادين واحد عمس فياسكو سليق عيدان اي نبو سوغيدة كل هايين دقمدة كاحدة اي قبل كابرادير كترسن قرح اسمي دامينا أيا على شباب ساكا ارونيمت كي هوري أما لبي تون كي بر ساكا كو ورين سليق عيدان اي هالكاس عيدة مدى نبو سوغيدة اي كل هايين يدو اجيرو قساري سوغو جيرا دي مشيه داوع أو هالكاس كسو غاري عيدة مدى دولة دي هالكاس كسو غنا sidoo kale waxa jira burbur aad u xoogan oo goobta soo gaaray waxa ila dadka deegaanka ay noo sheegeen inay saakay arkayeen dhaawacyo badan oo ciidamada ka tirsan oo saaka lagu wada gawaarida kala duwan ee leedahay dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa la sheegayaa in dhimasho uu jiray inkastoo aan xaqiiqda u heenin qasaaraha dhaawac iyo mid dhimasho uu geystay weerarka ismidaaminta Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen ee waaxda Cumar Fiyasco saldhig ciidan ay halkaas ku lahaayeen ciidamada hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale burbur aad u xoogan uu soo gaaray saldhiga maadaama la sheegay in gaariga uusan gudaha u soo galin balse uu ku qarxay afaafka hore oo wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in qasaaraha waxa yareeyay ama burburka waxa yareeyay ay tahay in gaari cabdibilaa uu yaray afaafka hore iridda laga galo taliska ciidanka halkaas ay ku lahaayeen isla markaana gaariga uu awood waa in gudaha u galo balse afaafka hore uu ku qarxay isla markaana burburka kaliya uu ku kooban yahay sida ay ila xoogaa noo sheegeen afaafka hore ee saldhigga halkaas ay ku lahaayeen ciidamada nabadgelyada een xogo dheeraad oo ay shabeelle ay raadisay ayaa wax faahfaahina ay masuuliyiinta degmada kaxda iyo saraakiisha laamaha amniga aysan ka bixin sidoo kale taliska booliska oo aan la xiriirin ayaa gabi ahaanba ka gaabsaday inuu faahfaahin guud ay ka bixiyaan qaraxa halkaasii ka dhacay balse wixii ka soo kordha qaraxa halkaasii ka dhacay waxaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu ABN wa Anas Maxamed Soomane Shabeelle TV shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya beeko waxa ay koronto siisa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed beeko waxa ay siisa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah